subax wanaagsan dhageysiyaal waxaad ku soo dhawaataan warka subax ee radio kulmiye dawladda Soomaaliya oo sheegtay in xubno badan oo Al-Shabaab lagu dilay duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose wasiirka arrimaha gudaha oo sheegay in dadka ku sugan deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab ay u abduuban yihiin iyo xubnaha u dagaalama intaba madaxweynaha Soomaaliya oo xubno ka mid ah qaramada midoobay kula kulmay magaalada Dhuusamareeb kalena hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ciidamada dawladda oo saakay dhaqdhaqaaq ciidan ka wada deegaano hoos yimaada degmada Ronald Good iyo maamulka degmada oo ka hadlay la wareegitaanka degmadaasi waana looga hadlayo colaadda ka aloosan deegaanka buurta gacan libaax ee Soomaaliland oo ka socota magaalooyinka maamulkaasi dibadda waxaa ugu waaweyna ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Niger oo dalbaday in laga qaado xayiraadda ECOWAS ee ku soo dhigtay waddankiisa yallaba dhul gariir oo saaka laga dareemay dalka Kuureeda Waqooyi Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudaanees sida uu hore ugu guuleystay saddexda sano isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed waxay heleen baaris qalliin daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen waa subax xadda taariikhda ay ku beegantahay 13 bisha Agoosto sanadka 2023 فرحان محمد حسين يا ورك ساكا سو صار ديق محمد محمد يا ديار لا مهدسني تحسن محمد اوي الصبح وناكسن صاحبيال كسودواد قودبديات مقشين وانتا سي كبلارن دولده سوماليا ايا شيكتي ان حبنا بدن او الشباب اه لوو ديلي دوقين كدعداي غوبلكا شبيلدا هوسه فرحان محمد حسين هاينو فافاهيو ciidanka xogga dalka oo kaashanaya saaxiibada beesha caalamka ayaa howlgal qorsheysan waxay ka fuliyeen deegaanada Baladulaamin iyo Baladul Kariim oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose kadib markii la helay xog ku saabsan in milishiyada kooxda Al-Shabaab ay halkaasii isku aruursanayeen dawladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgalkaasi lagu dilay 18 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab iyadoona sidoo kale lagu burburiyay salaagyada halkaasii ay ku lahaayeen goobaha howlgalka laga sameeyay ayaa waxaa la sheegay in muddooyinkii dambe milishiyada Al-Shabaab ay isku aruursanayeen iyo doonalkaasi ay ka dhaceen duqeymada culus sidoo kale dawladda ayaa sheegtay in goobihii howlgalada ay ka dhaceen ay si buuxda ula wareegeen ciidamada militaryga Soomaaliya muddooyinkii dambe dawladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay joogto ka dhigtay duqeymaha lala bartilmaameedsanayo saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolada dalka isla shalay waxa duqeyn xoogan ay ka dhacday deegaanka lagu magacaabo Buulo Fulay oo ka tirsan gobolka Bay halkaas oo la sheegay in xubno badan Al-Shabaab lagu dilay isla markaana saldhigyada halkaas ay ku lahaayeen ay burburiyeen ciidamada dawladda sidoo kale muddooyinkii u dambeeyay dawladda Soomaaliya ayaa howlgaladeeda waxay ka fulinaysay gobolada Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe iyadoo halkaas lagu dilay xubno Al-Shabaab ah Wasiirka arrimaha gudaha ayaa sheegay in dadka ku sugan deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab ay u afduuban yihiin iyo xubnaha u dagaalama intaba Cabdiraxmaan Axmed Gacal hayno faafahiyo Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug kana qayb galay kulan looga hadlay sidii dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saari lahaa bariga gobolka Galgaduud ayaa sheegay in dadka ku dhaqan deegaanada Galmudug la qarabo inay u diyaar garoobaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab sidoo kale wasiirku waxa uu tilmaamay in Shabaab ay si qasab ah u dagaal gelinayaan dadka shacabka ay ku dhaqan deegaanada ay hadda maamulaan qaarkoodna ay u afduuban yihiin ba Al-Shabaab sida uu hadalku u dhigay wasiirka hadda waa baashi waa soo yara dhulka ku soo yaraanaya Shabaabka laftiisa marka dadkaas way qeyla dhaaminayaan ma indhihi jiray way noo dhawaaqayaan laakiin dhawaaqooda ma maqleyno dadkaasi cadaab bay ku jiraan ana hadda dagaalka hadda ayaan tii mudugtaas aan ka wanday wiilasha la qabto dadku way afduubayeen horta sababka dagaalamayna waa afduubayeen moobeelkiisa ehelkiisa lama hadli karo ma yaqaan meeshu joogo wallahi magaceeda inuu sigranayd waa cunug yar oo laga afduubay gobollo fogfog dad deegaanka u dhashay way jiraan waa sax weeye laakiin majority-ga 80% dadka meeshan jooga deegaanka uma dhalan ajnabina waa ku jira madow kuwa cadaana soomaali kaleena u badan yihiin haddii marka soomaalida kale meesha joogto sidee Shabaab iga dhaadhacsiinaya soomaalida kale oo Galmudug deganayd baa cadawa haddiiba soomaalida Al-Shabaabka kale ahayd ay joogto suurtagal ma taas nimanka marka waa niman afduuban
oo dad u afduuban yihiin afar qofood shan qofood kaliya haana go'aanka iska leh nimankaas marka hadda meel fiican bay joogaan aniga waxay ila tahay aan ka hadalno marka dhulka laga saaro maalmo isbuucyo degdeg bayna u noqonaysaa haddaan qorshe lahayn anaga kalleyka dowlad federaal ahaan barnaamijka xasilinta iyo barnaamijka dib u heshiisiintaba annagoo kaashanayna wasaaradda arrimaha gudaha halkan iyo wasaaradaha kale oo shaqada la leh barnaamijka xasilinta dara waxaan shirnay saddex maalmood ka hor dhammaan wixii deegaamada kale waqtiga dheer ku qaatay degdeg bay halkan ku helayaan deegaamadan haddii ilaah yiraahdo deegaanada maamulka galmudug waxaa ka socda guluf dagaal oo ka dhanaa maleeshiyaadka al-shabaab waxaana gulufkaasi si loo dhammaystiro dhuuse mareeb ugu sugan madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ujeedka ugu weyn ee gulufkaas ayaana lagu sheegay sidii al-shabaab looga saari lahaa galhareeri iyo ceelbuur oo ah fadhiisinka ugu weyn ee al-shabaab hadda ay ku leeyihiin gobolka galgaduud madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa xubno ka mid ah qaramada midoobay kula kulmay magaalada dhuuse mareeb kalana hadlay dagaalka ka dhanka ah al-shabaab iyo xasiloonida goobaha laga saaray al-shabaab cabdulaahi bootaan xidig ayaa ka warramaya madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa madaxtooyada galmudug ee dhuuse mareeb kula kulmay ergiga gaarka ah ee qaramada midoobay u qaabilsan soomaaliya katriona line madaxweynaha iyo ergiga ayaa ka wada hadlay qorshaha xasilinta ee deegaanada lagu xoreeyey al-shabaab iyo sidii adeegyada aas-aasiga loo gaarsiin lahaa bulshada sanadaha badan ku noolaa gaboodfallada al-shabaab iyo xaaladaha bini-aadantinimo ee adag madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa la wadaagay wakiilka qaramada midoobay miradhalka howlgalka ka dhanka ah al-shabaab isagoo sheegay in ololaha lagu ciribtirayo al-shabaab uu si habsami leh oga socdo deegaanada galmudug hadafkuna yahay in la sifeeyo deegaanada ay weli ku harsan yihiin dhankeeda ergeyga gaarka ah ee qaramada midoobay u qaabilsan soomaaliya katriona line ayaa bogaadisay sida dowladda iyo shacabka soomaaliyeed uga go-an tahay la dagaalanka al-shabaab waxa ayna tilmaamtay in joogitaanka madaxweyne xasan sheekh ee galmudug ay ka dhigan tahay fariin xoojinaysa halganka xoreynta soomaaliya iyo sidii la isugu furi lahaa deegaanada ay kala xirtay al-shabaab madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa ku sugan caasimada maamulka galmudug halkaas oo lagu diyaarinayo bilaabashada qorshaha wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah al-shabaab magaalooyinka waaweyn ee maamulka somalilan waxaa ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay kulamo looga hadlayo colaada ka jirta deegaanka buurta gacan libaax halkaas oo ay ku sugan yihiin jabhadda kasoo horjeeda xukuumadda somalilan waxgaradka deegaanada somalilan ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo colaadaasi waxaana sidoo kale kulamadaasi looga hadlay in laga wada shaqeeyo xasiloonida degmada ama deegaanada somalilan maalintii jimcihii ayaa waxa uu dagaal xoogan ka dhacay deegaanka buurta gacan libaax kaasoo u dhexeeyey ciidamada militariga iyo jabhadda kasoo horjeeda ee halkaasi ku sugan markana haddii aan eegno ciidamada dowladda ayaa saakay dhaqdhaqaaqa ciidanka wada deegaano hoos yimaada degmada rinurgood iyo maamulka degmada oo dhinacooda ka hadlay la wareegitaanka degmadaasi cabdulaahi bootaan xidig mar kale aynoo waramo ciidanka dowladda soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyo ka wada deegaano hoostaga degmada rinurgood ee gobolka shabeellada dhexe howlgalladan ayaa kusoo aadayay xilli ciidanka dowladda ay shalay al-shabaab kala wareegeen deegaankaas guddoomiyaha degmada runurgood oo warbaahinta kulmiye la hadlay ayaa sheegay in degmada ay degmada si buuxda gacantooda ugu jirto islamarkaana ay wadaan dhaqdhaqaaqyo kale oo ay ku doonayaan inay la wareegaan deegaano kale degmada kala wareeg waa badan yihiin xarunta degmada ka mid a meesha meelaha ay la wareegeen meelaha ugu muhiimsan iyo tuulooyin kaloo badan oo degmada hoos yimaada iyo deegaano kale oon lasoo koobi karin marka haddana weli howlgalku waa socdaa waaya sidee ayuu ku bilowday howlgalkaasi howlgalka horta runtii waxa fiicnaan ahayd annaga maamulaanahay in la weydiiyo saraakiisha ciidanka hogaaminaysa howlgalka qaabku ku bilowday iyo qaabka uu dhacay laakiin ka maamul ahaan annaga ciidamada dowladdaan hambalyo leenahay oon kusoo dhaweyneynaa sida uu dhacay igaa faahfaahi doona
لكن أنا كمان كسرد ويني سدي أقوم مطناد أنا الله ربع ناي وقول قلنا دين عيب هذا ناي كسر قلنا هذا دين عام سكواي يو مري سوري إيشاي يو هذا إيشاي دين ع النور دولا يو عدن لحي يو دين عدارون عما هذا إيشاي دين أستي وقي ما دين مركا خلاص إنه بديت كأنه سعر الرنشة حتى نشل دول دوريك عن تقوه إيشاي وقت دارين قبطي كله ماليزيا يو سكاد ما هي كسر كل كده مر والبا قبطينا دم ما هي نحده تني غي يو سفين مر كحرام تدق مدا كم ده غي مراك مدا أي كسر كلام أي منوين يو يو ترحيا أي كسم أيان يو دارو نعمو إلو لقاب مرا بدن أي كسم أي جرين ودق مدا كم ده يو عالبعض مر كدم ما بوا لوجي مزيدنا كستا واحد عيدن كسوق كرا أما عيدن تبارك سبحان الله ماهين مركا واحد معنا قفط يا ماهين وكعررن قوت كي كلام وانا اللي تبجوا قا هالكل كولي وصادا ما يزيد بقولش ما مجرى ما ندع كرا أو هذا عيد لقحني أنا مجرتو ويمدو أمني هذي مره دي أمني قو قول استنا تيار ما بقولش هذا يو هرما و ولا هلا بربلان ماهن marka muhiimada ee bulshada reer Nurgud ay u baahnaayeen oo amniga hadduu guuleysanaado la yiraahdo sidaan rajaynayno oo xaqiiqintiisii iyo xirtirkiisii degmada lagu jiraa iyo guud ahaan dalka marka waa soo dhawaynaynaa ciidamada qaranka degmada reer Nurgud bishii la soo dhaafay waxaa gacanta ku hayay Al-Shabaab dawladda Soomaaliya ayaana shalay kala wareegtay dawladda Soomaaliya ayaana maalmihii la soo dhaafay Al-Shabaab kula dagaalantay deegaano iyo degmooyin dhowr ah welina waxa socda gulfka dawladda Soomaaliya ay ku doonayso in Al-Shabaab ay kala wareegto deegaano hor leh wali waxa dhigaysanaysan warka subax KNN madaxa dawladda cusub ee Niger Al-Amin Al-Zayn ayaa ku baaqay in laga qaado cunqabateynta ka baxsan bini'aadamnimada iyo cadaalad darada ay ku soo rogeen ururka dhaqaalaha wadamada galbeedka Afrika ee ECOWAS Ra'iisul Wasaaraha ayaa la kulmay wafdi culimaadiin ah oo ka socday dalka Nigeria kuwaas oo howlo dhaxdhaxaadin ah ku yimid caasimada sida lagu daabacay Mareegta Orson Al-Zayn waxa uu tilmaamay in kulankani uu yahay mid muhiim ah oo looga gol leeyahay in la isku soo dhaweeyo labada dal Nigeria iyo Niger waxaana wafdiga dhanbaal uu ka siday madaxweynaha Niger u gudbiyay madaxa golaha militariga ee Niger Al-Zayn waxa uu carabka ku adkeeyay intii uu socday kulanka baahida loo qabo in dalkiisa laga qaado cunqabateynta kuwaas oo loo arko kuwa ka baxsan bini'aadamnimada cadaalad darada iyo waxa aan la aqbali karin sababtoo ah waxa ay ka hor imaanayaan xeerka ECOWAS ugu dambeyntiina wakaaladda saadaasha hawada ee Kuuriyada Koonfureed ayaa axadii sheegtay in laba dhulgariir oo dabiici ah ay ku dhufteen aaga u dhow goobta lagu tijaabiyo nukliyeerka ee Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa ku baaqay in loo diyaar garoobo suurtagalnimada dagaal hubso saar iyo dhoolatus military dhulgariirkii ugu horeeyay oo cabirkiisu ahaa 2.7 ayaa ku dhuftay meel 40 km waqooyi kaga beegan Kilju oo ka tirsan gobolka North Homyang saacadu markaa ay ahayd 3:13 subaxnimo waqtiga maxalliga ah halka kii labaad oo cabirkiisu ahaa 2.3 oo ku dhuftay meel 42 km waqooyi kaga beegan Kilju baa la yiri saacadu markay ahayd 7:15 subaxnimo sida ay sheegtay waaxda saadaasha hawada guud ahaan warkii subax kay inaad ka dhigaysanaysiin oo nagaynta